Gudida gurmadka Abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa la wareegay deeq lacag ah oo ay soo gaarsiiyeen gudida gurmadka Abaaraha ee gobolkaasi soo taasi oo ka timid jahliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub waxayna sidoo kale gudidu halkaasii kala wareegtay deeq lacag ah oo yana ay soo direen hablo qurbajoogi dhanka kalena gudidu waxa ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi oo ay sheegeen inay marayso halkii ugu darnayd ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudida gurmadka Abaaraha ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle afayeenka gudidaasi Siciid Cabdalle la guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan gudidaasi waxaan ku gudoomaynaa lacag ka timi jaaliyada Soomaaliyeed ee London gaar ahaan masjidka Daara Salaam iyo goobo kale lacagtaas oo ay soo mariyeen jamciyadda Irshaad Foundation jamciyadda Irshaad Foundation ay u soo wakiilatay gudeeta kulaynta Abaaraha ee gobolka Sool gaar ahaan Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed iyo Sheikh Saciid Axmed Cadar aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku soo deeqay lacagtaas ee ugu soo deeqay dadka ku tabaaleysan Abaaraha. Waan u mahadnaqaynaa jaaliyada reer Soomaaliyeed oo London ka soo dirtay lacagta. Lacagta tiradeedu waxay dhan tahay 15,472 dollar. Lacagtaas waynu soo gaadhay, waanu istilaamnay. Sidii ugu munaasibsanayd ayaan u qaybinay oo ku bixinaynaa dhammaan gobolka Bari iyo Galbeed iyo Waqooyi iyo Koonfur waan gaarsiinaynaa. Waxaa kale oo nala jooga Jaamac Shire Maxamed oo saaka lacagna guddoonsiinaya dhan wareejiyay 1,800 iyo 22 dollar oo ay soo dirtay Sucaad Dawaare oo ay ka soo ururisay hablo kale iyo dad kale oo iyaduna maaragtay isku meel ku wada nool yihiin. Lacagta dhammaan dadkii soo diray waan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan u baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha meel kasta joogaan Soomaaliyeed inay dadka baahan oo walaalahooda ay u soo gargaaraan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, masaajidka Daar Salaam iyo goobo kale, iyadoo lacagta la soo marsiiyey jamciyadda ama hay-adda Irshaad Foundation, jamciyadda oo iyaduna soo marsiisay gudida taakulaynta Abaaraha ee gobolka Sool. Waxaa kale oo halkan isaguna lacag dhan 1,822 dollar aanu kaga gudoonay Jaamac Shire Maxamed, lacagtaas oo soo gaarsiisay gabadha magaceedu yahay Sucaad Faarax Dawaare. Dhammaan dadka lacagaha walaalahood u soo diray waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ilaa meesha ka soo saarteenna wax roon ha idinku bedelo. Subhanahu wa ta'aala, walaalayaal, waa maalin la quudiyo qof markaasi baahan ama agoon aw miskiina dhaa matraba ama markaasi miskiin dhulka ku dhacay. Maanta walaalayaal, sayna ogsoonahay xaaladdu waxay taagan tahay miskiinkii dhulka ku dhacay. Aad iyo aad dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimiinaba waxaanu ku boorinaynaa inay walaalahooda muslimiinta ay markaasi baahan ay u soo gargaaraan. Jaamac Shire Maxamed ayaa gudida gurmadka Abaaraha ee gobolka Sanaag ku wareejiyay deeq lacag oo ay u soo wakiilatay Sucaad Faarax Dawaare. Halkan waxaan ku hayaa lacag 1,822 dollar ah oo ay soo direen dad muxsiniin ah oo jooga dalka Kanada, gaar ahaan waxaa aniga ii soo dirtay Sucaad Dawaare. Sida ii sheegteen, waxay ka soo urursay dad kale oo muxsiniin ah oo iyaga laftoodu doonayay inay Abaaraha dadka masaakiinta ee dhibaataysan ay ka qayb qaataan. Marka lacagta hadda waxaan ku wareejinayaa oo ay iyagu soo fartay, waase ay fartay gudida Abaaraha, gudoomiyaha ayaan u dhiibayaa. Si kastaba haatee, abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa ah mid marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceergaabo.